asalaamu As calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qaraar jabiyaha waa ninka ugu xun ee istaahilo in laga dhufaano haweenka si aanuu haweene kale u guursan waxa uu ninkani keenaa ama uu sababaa qoysas fara badan inay burburaan haween fara badanna qalbiga inuu ka jabiyo oo uu garoob ka dhigo oo gabadhnimada uu dhaafiyo umad fara badanna inuu dayaco mas-uuliyad qoysoo fara badanna inuu ku dunto ha dhowtana arrintaasi ay saamayso bulshada kadibna sidaa bulshadu ay ku gasho xaalad sboyl ah oo kharribaada oo dadkaasiyo qoysaskaa uu soo dumiyey ay bulshadii iyo ummadii ay baabbiyaan ninkan waa nin istaahila markai arrimaha qoyska la joogo in haweenka laga dhufaano waa ninka bulshahaan aynuu naqaano xiisoolaha ninkaasi haweenayda marka uu soo xero gashanayo dayman bay u tahay qof qiimalay u tahay qofka uuugu sarraysa adduunkay u tahay jacaylbuu ku soo xero gashanayaa buunbuunin fara badan buu gelinayaa tacab iyo xoog buu gelinayaa maal yo nafa uu duldhigayaa maskax buu ku bixinayaa siduu usoo xeraysan lahaa marka uu soo xero gashada ee maalmo kooban ay la joogto ee uu ka muracsado ee uu ka qaraaro ee uu ka dhargo

kadibna markaas ayay usoo uraysaa way u soo banafaysaa way u soo kankamaysaa waxaba yaraatee ciriqiisa la saari maayo geesuu yeelanayaa aflibaax buu la soo baxayaa hadal xun buu la soo baxayaa dhaqan xunuu la imanayaa si haweenaydaasi ay uga tagto guriga ay u dhaafto si kasta wuu iskugu dayayaa inuuu bahdilo oo uu xumeeyo oo uu u dhabarjabiyo oo uu nafteeda iyo nolosheeda intaba uuu baabiiyo

waxa uu ninkaasi noqonayaa bahal micyale oo ilkaleh ayuu ku noqonayaa haweenaydii xaaladda noocaas ee khatarta badan ayaa waxaynuuga digaynaa ragga sidaasa haweenaydu waxay ku fahmi kartaa laba umuuroodoo muhiima haddii uu naago kale soo furay in ciladiisa la raadiyo ceeb kuguma aha ninkani haweenayda waxa uu ku soo furay inaad raadiso oo aad xog raadiso oo aada bal siday ku kala tegeen haweenaydaas inaad ka doonto arrintaasi waa arrin loo guurkali karo haweenaydana loo baahan ya waqhti badan inay geliso bal in markaa cilada noocaas iyo ciladihii uu haweenka hore ku soo furay wax laga ogaado haweenayda mas-uuliya saaran weeyaan doonaysa ninka noocaas inay guursato shan dumaraad soo guursatay lix dumaraad soo guursatay lixda dumar mayay wada xumaayeen

وحيابها او قرصون او ولي با اسكو تايدا سيدا رسميقا او يقانانا إيه اما اهل الكيسة اما ساحي با يسا كاقدونا انا واربحين ويديسو ها دي با اي ويدو قور كيسا انتا اصلا كسو عليكم ورحمة الله وبركاته